dibidii kayfa khuliqat mayaysan eegin sida xayawaanka geeda loo abuuray waa fiirinaysa unduruu ilaa samarihi idaa asbar wayanci markay geeduhu mireeyaan baa la leeyahay mirahooda fiirsa iyo biseelkooda geedka markuu miraha bixiyo fiir baa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay qul unduruu maadaa fi samaawaati waalard waxa samaawaadkii arrada iyo arrimaha fiirisaan fiiriyaa la leeyahay oo ka faa'iidaysta marka waxaasuna waxa weeyaan waa sidii cilmiga loo baran lahaa cilmiga marka haddaan la baran oo cilmiga aan loo hoggaansamin xaggee la aadayaa meesha la aadayaa waxa weeyaan waa laba meelood haddaan cilmiga la qaadan oo cilmiga la iskaga dambaynin oo wax cilmigu noo sheegaya aan la qaadanin laba meelood baa la aadayaa meel waxa weeyaan waa mala'waal mala'waal baa la aadayaa meelna waxa weeye waxa naftu rabto baa la iska samaynayaa in yatabicuuna ila adhan wama tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda dadku mala'waal bay iska raacayaan waxa naftu rabto ayay iska raacayaan cilmigii iyo hanuunkii waa laga tegayaa marka waxaa loo baahan yahay inaan nolosheena ku salayno cilmi oo aan lagu salaynin naftu maxay rabtaa aan lagu salaynin siyaasaddu maxay rabtaa aan lagu salaynin qabiilku muxuu rabaa anaga haddaan soomaali nahay waxa dadka naga reeba waxa weeyaan cilmiga ma raacno aqoonta ma raacno ee waxaan raacnaa maxaan rabnaa baan raacnaa naftu maxay rabtaa baan raacnaa qabiilku muxuu rabaa ayaan raacnaa siyaasaddu maxay rabtaa baan raacnaa laakiin cilmigu wuxuu sheegaya ma raacno cilmiga waxaa ka mid ah alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib qofka oo meeshiisa la dhigo waa cilmi haddii la khilaafana naftaa la raacay hawadaa la raacay ujeeddada aan u qabanay shirkaana waxay ahayd in bal aqoonyahanku la siiyo meel ay ku doodaan cilmi baarisada kala duwan ee muxuu ahay ay sameeyaan inay u soo bandhigaan annaguna muxuu ahay sida dal ka soo baxaya dagaal ahliya u baahanna in ay siyaasadooda iyo istaraatiijiyadooda ay ku saleeyaan ay ku hagaan cilmi ayaa shirkan loo qabtay waa sanadkii labaad waana la joogteeyey oo sanadkii 2016 waa la joogteeyey shirkaanoo sanad walba hala qabtaa leen marka sanadkii 2017 waan ka boodnay sababtuna hadde markaa dowladda ayaa cordan ahayday muxuu ahaa wax badan muxuu ahaa toy lama qaban kari marka dowladdu marka sanadkan ayaan haddana kii labaad ayaanu qabanay shirkan waxyaalaha aan ka fili karna waxaa weeye inay ka soo baxdo istaraatiijiyada hogaamisa wadamada muxuu ahaa dagaal ahliga ka soo baxaya oo amba ha ahaato xagga aqoonta ha ahaato xagga muxuu ahaa toy dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha caafimaadka waxbarashada intaba inay ka soo baxaan ayaan mataqaanaa ayaan u qabanay saa daraaddeed waxaan rajaynayaa shirkan inuu ummadda soomaaliyeed ay ka faa'iido dowladduna waxyaalaha shirkan ka soo baxaa inay u isticmaasho dejinta qorshayaashooda kala duwan amba xag caafimaad amba xag muxuu ahay waxbarasho xag horumarineed mawaadici aada iyo aada u muhiima ayaa laga hadli doonaa intaa kabacdi waxaan soo koobayaa english kusoo koobayaa maadaama dad badan oo mataqaan aada iyo aada u mahadsan yihiin dhammaan dadka soo qabanqaabiyey shirkan qiimaha badan ugu horreeya rectorka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan rabaa waxyar in aan ka hadlo laba qodob qodobka koowaad oo ah qorshaha qaranka iyo waxbarashada kaalinta waxbarashadu ku leedahay qorshaha qaranka hadda inoo qoran iyo kan soo socdaan qori doona haddii alla markii la qorayo qorshaha qaranka hadda jira waxaa la sameeyey qiyaas sahan ayaa la sameeyey gobollada waddanka laga sameeyey heerka waxbarashadu marayso heerka isdiiwaangelinta dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed nambarada noo soo baxay runtii waa nambaro aan wax lagu farxa ahayn markaan u barbardhignay 1975 waa markii tirokoob kii u dameeyey la sameeyey rasmiga ah waqtigaasoo weliba ay dowladduna cusub waddankuna 12 xor ahaa waxbarashaduna ay aasaas isaga badnayd 54% boqolkiiba 54 ayaa heerka qofku wax qori wax akhrii karo inu joogay waddanka 2014 waxaa la maraya 44% heerka waxbarasho marka waa garan kartaan dib u dhacan ugu dhacay intuu leegyahay
meelaha ugu waaweyn ee dhibaatooyin ka dhacaan waxaa ka mid a dugsiyada hoose. 70% da'da inta u dhaxaysa 6-8 jir ilaa 16 jir 70% kaliya dugsi hooseys qoray, waa qiyaasi karaysaan. Waddan 19% ay ka yaryihiin 40 sano ayaa laga yaabaa in 20% ka yar ay ka baxeen high school ciyaalka dhalinyarada Soomaaliya. Marka halkaa waxaa ka muuqda runtii gaab aada u weyn. 30% Soomaalidu waa ka yaryihiin da'da 30 jir, 20% ka yar ayaa heer jaamacadeed ama heer dugsi sare dhammeeyay oo jaamacad u socda. Markaa fiirisid markaa qorshaha wasaaradda u yaal, runtii aad iyo aad u fiican, iyo qorshayaasha kale dowladda marka la isu fiiriyo, waxaan rajaynayaa ugu yaraan 5% iyo ka badan insan walba kor u kaco. Heerka waxbarashada hadda isdiiwaangelinta kor buu soo kacay, isumaatinka qaybaha kala duwan ee waxbarashadu waa soo hagaagayaa. Strategic planka wasaaradda markaa fiirisid iyo qorshaha qaranka, hadda markii ugu horreysay wasiirkuna ku ammaanan yahay, waxaan haysanaa qorshe waxbarasho oo la jaanqaadaya qorshaha qaranka oo dhammaan waddanka oo dhan, inta badan waddanka, runtii isku sii u qiyaasaya heerka waxbarashadu ay gaari doonto dhowaan haddii Alla idin. Iyadoo saas tahay, haddana waxaan ognahay magaalooyinka iyo meelaha miyiga baadiyaha inay kala duwantahay heerka waxbarashadu, waxbarasha ka jirin meelaha baadiyaha, ragga iyo dumarka inay kala duwan tahay aan ognahay, oo runtii ayna isu wadhowey xataa shaqadiis ku lahayn. Markana wataa ka duuleyna ayaan hadda waxaan bilownay inaan qiyaas sameyno qorshihii sanad soo socday 2020 wixii ka dambeeya. Marka laba line ayaan maraynaa, mid waxa weeye vision good oo 20 sana oo vision 2040 Soomaaliya loo sameynayo, waxbarashada iyo caafimaadka arrimahaas oo dhan ay udubdhexaad u yihiin, iyo 5 sano mid ah oo ka turjumaya 2020 ilaa 2025 waxaan samayn doonaa dalay, annagoo tix raacayna qorshaha qaranka hadda aan haysano. Waxaan rajaynaynaa marka caqabadaha jiraan ognahay ay ka mid yihiin 1, dhaqaalaha oo runtii aan dhaqaale aan loo hayn in waxbarashada heerkan arrimaha gaarsiino caqabadaha ugu waaweyna, iyo caqabadaha isdiiwaangelinta dugsiyada. Xataa haddii meelaha qaarkood iskuulla ka jira, waxaa laga yaabaa inaan sidii la rabay looga qayb qaadan. Marka waxaan isku daynaa haddii aladno aan qiyaasaynaa, aan rabnaa inaan sii saadaalno in 2020 iyo wixii ka dambeeya heerka waxbarashadu kobci doono dugsiyada hoose sida u qorshaysan wasaaradda. Aan annagana hadda qorsheynayno dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sare iyo weliba dugsiyada farsamada gacanta xoogga la saari doono, in jaamacadaheenna badan ee 100 ka badan lasoo koobi doono oo laga dhigi doono jaamacado tayo leh oo runtii xirfado gaara lagu barto, aan iska noqon jaamacado la sameynayo. Qorshahana qaranka hadda waxaa ku jira, budgetkeena hadda waxaa ku jira 8% ayaa loo qoonday waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmaan budgetka dambe ama miisaaniyadaha soo socda loo kordhiyo waxbarashada caafimaadka. Waxyaalaha aan rabno in aan xoogga saarno waxaa ka mid ah wasaaradda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan ahmiyad gaar oo ah in farsamada gacanta iyo si dadka xirfado loogu sameyn lahaa xoogga saar, maadaama gaab weyn jiro, aan dadkii dugsi hoose lagu celin karin, dhalinyaradii badan tahay aan waxbaran, in meel dhexe kala qabsan karaan farsamada gacanta xoogga la saara ayaan rabnaa insha Allah inaan ku darno qorshaha qaranka hadda soo socda iyo qorshayaasha noo socda dhammaantood. Marka isku soo duuduub, 75 meeshaan joognay, maanta meeshaan joogno wax badan baan ka liidana. Marka la fiiriyo dhaqaalahan heerku marayo, wax badan baan ka liidana. Shalay ayaa waxaan qiimeynaynay qorshaheena qaranka 82 ilaa 86 la qoray, iyo kan aan rabno hadda inaan qorno iyo kan hadda aan haysano aan isu fiirinaynay meeshaan joognay 75-80-2014 iyo hadda meeshaan u socono. Waxaynu ugu qaadan doontaa ugu yaraan 20 sano inaan meeshaan 86 joognay waxbarashada aan gaarno, haddaan hadda saan nahay aan ku socono. Dhaqaal la'aanta socoto, fragmentation badan ay socdaan, laakiin haddii aan qorshaha degsan ka wasaaradda iyo qorshaha qaranka aan ku socono, budgetka miisaaniyaddana aan u qoondayn wax naf leh waxbarashada iyo arrimaha bulshada oo dhan, waxaa laga yaabaa inaan 10 sano ugu qaato inaan meel fiican soo gaaro. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaantiin dadka aan ka shaqeeya waxbarashada, wasaaradda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa nala jooga, inaan ahmiyad gaara siino. Haddii aan dadku dad waxbarta lahayn waddanku, waa adag tahay in wax la qabto. Runtii waa adkaanaysaa in horumar dhaqaale la gaaro, waa adkaanaysaa in arrimaha bulshada wax laga qabto, adkaanaysaa in dadku horumar guudba la gaaro. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa fadlan inaan xil gaara iska saarno si caruurta waxu bari lahayn, xirfado u samayn lahayn, iskuullo iyo dugsiyo quality-ba fiican u saari lahayn.
هدي الله إما نيجي نقرش خصوصا ترى إنك بحناي طلعين كنا مهم حق هذا نقول فرح سنة يعني إن ما أنت حمر أنا كوكبانه شر عالمي وهذا كان كيل بات وعالمي وكهذا لا يو وحبر الشدة يدورك كل هذا هاي هرمك the role of higher education post conflict waxa kale oo jaclaaday waxaan ku sheegaa sloganka oo rising the challenges oo innovation research and development taasna waa aadan u jaclaasay waayo hadii ay san jirin cilmi baaris iyo hadii ay san jirin qorin de horumarka markaas ma iimaanayo marka in horta la fiiriyo caqabadaha ya at ay ma arkaysa haddana ay noo farxad gelinaysa aniga waxa la tahay in shirkan oo kale ah laga qabto magaalada Muqdisho waxay nasiinaysaa fariimo badan taasoo ah in dalka uu hor u sii socdo oo si wanaagsan oo horumar leh oo dalku u sii socdo taas weyn la tusaysa waayo waxaan aaminsanahay 10 sano ka hor xamar shir kan oo kale ah oo dadkan ay isugu yimaadeen maanta isugu yimid suuragal ma aha in laga qabto shirkan shirkii ka horeeyay 2 sano laga qabtayna laga yaabo kan inuu ka fiican yahay waxaan aaminsanahay marka 5 sano ka hor waxa ka fiicnaa 2 sano ka hor sanad ka horna waxa ka fiican maanta shalay waxa ka fiicnaa maanta waxaan aaminsanahay baritaan inay ka fiicnaan doonto hadii Ilaahay yiraahdo maanta taasi waxaana tusaysaa dalka inuu isbeddel wanaagsan oo xagga horumarka ah uu u sii socdo markaan u soo laabano meesha uu noo dhigay wasiirkeena qorsheynta oo ah arrimaha uu ka hadlayay hadda iyo qaabkii dalkan looga faa'iideysan lahaa dadkiisa oo ay u badan yihiin dhalinyaro laakiin laga yaabaa in macrifada ay ku yar tahay ama xirfadaha aan u jihayn lahayn aad ay muhiim u tahay 3 milyan ayaa waxaan qiyaaseynaa dadka iskuulka gaaray school age in ay yihiin haddii aan rabno kolkaas 3 milyan in aan siino aqoon ku filan aana siino waxbarasho helitaankan inay helaan access hadaan rabno inaan siino anagoo ku maalgelinayno sida dadka dalalka afrikaanka oo jaalka nala ah inta ay ugu tala galeen waxbarashada sanadkiiba arday walba ama in ku dhow waxaana looga baahnaa qiyaastii 1 bilyan inaan sanad walba waxbarashada meel u dhigo marka waxaad ogaataan laakiin maanta waxbarashada qoondada aan u sameeyay oo dawladda ay bixinayso inay tahay 7 bilyan marka haddii nalaga sugaayo 1 bilyan inaan ku maalgelino waxbarashadeena si aan arday walba oo iskuulka gaaray aan siino marka waxay noqonaysaa 0.1 way ka yartahay intan laga rabo inaan helno kororka dadka oo ma arkaysa haddana batay wuxuu istaagay anaga dhismihii infrastructure-ka iskuuladii iyo waxaas siin jiray dadka 30 sano ka hor tiradii dadkana way korortay 1990 300,000 ayaa arday dhiganaysay haddii aan rabno 3 milyan maanta inaan ka dhigno waa 10 marka lagu dhufto 10 laab ayaa noqonaysa taas waxay u baahan tahay haddana in infrastructure cusub la sameeyo waxay u baahanaysaa qiyaastii 1 bilyan oo kale horta infrastructure kiina haddana ku toosino marka ugu yaraan 2 bilyan oo maal ah ayaa horta looga baahnaanayaa dadka Soomaaliyeed si waxbarashadooda ay uga dhigaan mid ay qof walba uu heli karo markaas kadib baan ka fikiraynaa haddana sidii waxaan loo tahay lahaa waxaan tahay taasi waa ma arkaysa challenge anaga dhan wada sugayo la rabo dalkan in aan dhaqaale ka soo saarno haddii aan rabno inaan dhaqaale soo saarnana waxa weyn horta waxbarashada waa asalka
نين دقاليها أنا مسوا ساري كرنو مد أختار مسوا ساري كرنو مد بريتكا ساينتيس مسوا ساري كرنو هذي أنا وحبرشة هو سينا على سنتا بيسك ما كان حنقنا هاي أما أنا كيف كرينا إن أصلك للرب هرم مركا للرب إن ذلك هري لو كحيو دقاليها أنا كر لو قال هرتين وحبرشة طاي ما كان هرتو وأنا كيف كرنا ماشى عن مال جلينينو أهمية aan leenahay anagoo nation ah si dalkan aan horumar u gaarsiino xaqee horta aan gelinaa ya maalgelinta ugu weyn taas waa ina ka fikirna waxa la tahay aniga in wasaaradda waxbarashada visionkeeda uu cad yahay qalbigana uu noogu qoran yahay wadnahan uu noogu qoran yahay marka ugu dambeeyso waxaan doonaynaa in aan helno bulsho Soomaaliyeed oo aan kala qabqabnayn oo nabad ku nool oo horumar ayaga ay sameysteen oo waara leh taasi loo helana waa in aan keenna goolal lagu gaari karo maybe visionka markaad fiirisiin waxa isleedihiin visionkani wuu ma aha mid waxbarasho loogu talagalay laakiin xaaladan maanta ku sugannahay waa inaan keenna nidaam waxbarasho oo keena wadajir bulsho muhiim ayuu noo yahay taas xaalad dalku ku sugan yahay taasoo ma arkaysa aan rabin inaan keeno wadaniyad nabadgelyo iyo horumar waara waayo dalka sida uu maanta yahay ayaa waxa ayna tusaysaa in visionkaas uu yahay mid muhiim ah si taas aan u keeno waxbarashada waa inaan xoog u maalgelinaa waxaa loo baahan yahay wasaaradda waxbarasho adag oo leh dad xirfad leh oo shaqeynaya hawshii wadi karo waxa loo baahan yahay in la keeno khadamaad loo baahan yahay dadkii fuli kara laakiin marka ugu dambeysa waxaan xukumaayo waxa aan haysano iyo sida aan u maalgelinayno iyo awoodeen intay la egtahay ya marka waxa la tahay aniga arintaasi way bilaabatay jihadii waan u jeednaa waxaan aaminsanahay sida aan ku socono iyo spiritkeena iyo juhdigeena anagoo kaashanayna dadkeena iyo saaxiibadeen in muddada dheer aan ka filanayna ka yar aan ku keeni karno dadkan dalkan dadka ku nool in dhammaantood ay noqdaan kuwo wax akhriya wax qora ilbax ah iimaankooda iyo waxay aaminsan yihiin haysta dadka kalena aan ka qaloonaynin oo la nool haddii la yiraahdo aan ahayn kuwa ku jira fikirka in loo yimaado la caawiyo laakiin ka fikiraa in dadka kale ayagu u gurmadaan ay caawiyaan taasna waa visionka fog aan leenahay haddii la yiraahdo uu soo gaaban doonaa waxaan leeyahay aadan u faraxsanahay in maanta aad ka soo qayb gasheen I'm very happy to see such a meeting. En soo qaban qaabinta iyo shirkan weyn ee ka dhacay mar labaadkii ka dhacaya magaalada Muqdisho caasimadda dalka ee Soomaaliya waxay tusaysaa sida nabadgelyada iyo kalsoonidu marba marka ka dambeysa iyo dawladnimadu ay u soo abuurmayso waxay tusaysaa sida loogu soo dhiirinayo dalka ay saaxiibo badan oo caalamka maanta shirkan inagala qayb galeen oo ay ka qayb qaadanayaan fikir ku soo bandhigayaan aragtidooda iyo waxbarashada iyo cilmiga haddaan u akhlaaq lahayn waa nin raran ama qof raran uun ama gabar raran uun laakiin akhlaaqdu waa bulsho toosan oo horumar gaari karta isku xidhnaansho iyo isku tiirsanaan keeni karta waxaas leh haddii cilmigeena hagayo 72 sannadood ee Soomaaliya halkaa taagnay maynaan taagnaaneen maanta cilmigu kuma xidhna awood fara badan oo dadku leeyihiin iyo faro iyo tiro ay leeyihiin iyo baaxad uu leeyahay suugaanta Soomaalidu kaliya haddaad u fiirsato gorayada markuu ka gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laaya aboorka iyo gorayada isbarbardhiga itaal isku may dhaafin intay isu jiraan aqoon iyo waxay isku dhaafeen aragti sidoo kale haddaynu dunida maanta aynu ku noolnahay u fiirsano waddanka yar ee Singapore koonfurta Korea halkay taagnaayeen Soomaaliya mar ay horumar
ballaaran gaadhay oo dowladnimadoodu xoogganayd iyo halka maanta ay taagan yihiin iyo tirada iyo inta ay dunida ka yihiin intaba weliba singapore iyo waddamada yaryar ee la halmaala waad arki kartaa. Marka aqoontu waa ta wax xagta waa ta horumar ina gaadhsiisa qofka mid adduun iyo mid aakhiraba hadday aqooni jirto gaadhsiisa. Wasiirkan la yar sheekaysanayay waxbarashada dena waxa weydiiyey inta jaamacadood aynu leenahay maanta 100 jaamacadood kor bay u dhaafeen soo maaha wasiir. Haddana dugsiyadiina la mid waxaynu u dhaxaynaa heer afkeeniina aynu ka tagnay. Haddaad xataa shicaarada inoogu yaalla eegtid af soomaali baan ka baadho waan ka waayay halkaasaan wiilaa u maleeyay taa hore anu waxaan qabaa manhajkii soomaalida ee dowladdii ay soomaaliya samaysay inuu waddamo badan oo af ingiriisi ku hadla ka fiicnaa ama luqado kale ka fiicnaa. Waayo dadkii manhajka wax ku bartay aqoon badan baa ku duugnay luqaday ku turjumeen dadkeennii waqtigaas bal fisigiska u fiirso xawaare iyo kaynan ingiliishi sida velocity iyo acceleration waxay doontaha ahaato atomka iyo siday u turjumeen luqadaha kale carabiga aqoonta halkaa ahayd inaynu maanta kombuyuutarada iyo technologygan horumarka gaadhay aynu surjunno intii horaa la la'yahayba. 100 jaamacadood bay dhallinyaro ka soo baxaysaa igana raalli ahaada. Way jiraan dhallinyaro fara badan oo aqoon ahaan dhisan oo aad iyo aad u sare aqoonta iyo xikmadda ku duugan iyagoo dalka gudahooda wax ku barta. Haddana mararka qaar waxaad arkaysaa inaan ama gabadh jaamacad ka soo baxay sadar af soomaaliyo dhisan oo qoraal oo aad u dirto wasaarad ama haddaad tiraa af ingiriisigan bal waaya jaamacadii waa batan af ingiriisi loo dareere anu waxaan isiri intii 20-kii sane ee joogyadu inagu bateen meesha keliya saaqad laga heli karaya had inanku bal af ingiriisi wax ku bartay inan hay-adii qorto imise wadano dhaqaale adduunka waaweyn haysto luqadooda wax ku barta turkigaan tegey maanta dhan waa isku xiiqaysaan af turkigiisaas ugu doonayaan kugula hadlo halkuu taagan yahayna waad arkaysaa ya soo maaha intiina aragtay china haddaad tagto wax idinkale turjumaan ubaad baahnaanaysaa dhaqaalaha labaad ee adduunka weliba waxaa la yidhaahdaa run hadday tahay way qarinayaan china isku yeen waaba dhaqaalaha koowaad ama way la siman yihiin ama ku dhow yihiin maraykanka dhowaanna waabay bedelayaanba waad isku xiiqaysaan qof chinisa haddaad maanta istiraaxda la sheekayso luqadiisaasuun mooyaane mid kale markaa ogaada inaan af qalaad aqoontu miya maya maya maahe waa inba intuu eebba gashaa cali sugid aqoonta aan dhisno research iyo maaragtay cilmi baadhis curin waa waxa kambaniyada iyo shirkaduhu ay ku tartamaanba waynu u baahan nahay inaynu cilmi baadhis iyo curin iyo technology samayno dunida la tartano soo kacno cilmi baadhista soomaaliyeed samayno waa inay barbar socotaa korriinka dhaqankeenna iyo afkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna iyo imkaaniyaadkeenna iyo jiritaankeenna umadnimo taasun baynu ku meel gaadhi karaynaa. Haddii kale ilmo waxaad ku tacbaysaa ifkiina aan isagu wax istarin aakhiradiina waalidkii aad ahayd aan wax ku tarin ee uun bartay uun af qalaad oo uu ku hadlo oo aqoontiina ayn ahayn ingiriisi fara badan qofka hadduu ku hadlo taa macnaheedu ma aha in uu ka aqoon badan yahay qof carabi ama soomaali si fiican wax ugu bartay sooma. Marka waxaan doonayaa run ahaantii waa idinku hambalyeynayaa aad dhaliiliga ma aha laakiin waxaan doonayaa inaynu waxay ummad waliba leedahay ahaansho waddamadan jaarka qaarkood ismaba fahmi kartaan luqadooda ayaa muhiimadda koowaad u ah waddamada qaarna waa laga yaabaa inay marka aynu xoogga saarno in aynu afkeenna iyo aqoonteenna iyo soomaaligana barbar wadno cilmi baarista iyo horumarka aynu samaynayno saynis iyo technology iyo aqoon caalamiya in maanta lagu qabtaayo lagaga hadlaa waa guul weyn oo inoo soo hoyatay waa ina la tartami kartaa oo aynu iyadana xoogga saarnaa caqligana isugu geynaa inaynu af soomaaligana xoojino oo isagana qayb weyn aynu maragta waanu hambalyeynaa wasaaradda waxbarashada hormuudka run ahaantii waxaa intii xukuumadda nabad iyo nolol ay jirtay halbeega koowaad oo madaxweynuhu nagu hagayo waxay ahayd in siyaasad iyo sharci ay hagaan dalka jiritaankiisa hay-adaha dowladduna u soo kaban karaan waxaanu meel marinay siyaasaddii manhajka waxbarashada oonu isleenahay haddii aynu kaa ku hagnoonno waxa uu keeni karaa wadaniyadda qiimaha qofku soomaaliyeed uu leeyahay isku xidhnaanshaha waxaynu kaga bixi karnaa afkaar kale iyo aragtiyo kale oo ama jiritaankeenna waxyeelaya ama amnigeenna waxyeelaya. Waxaa kaloo aan xoogga saarnay shuruucda muhiimka u ah hay-ad kasta iyo dowlad kasta wasaarad kasta iyo institute ama hay-ad kastoo dowladeed sida ay u dhisnaan lahayd horumarna ay u gaadhi lahayd nidaamka dowladnimona ugu muuqan lahaa
haddii aynu sharci iyo siyaasad iyo nidaam u ina kala hago, waxaanu la mid ahaanaynaa ummadaha aynu ama jaarka nahay ama caalamka ee iyagoo kala afkaar duwan, iyagoo kala qoomiyado kala duwan ah, iyagoo kala diin ah, wada jira ummad ah, ummadnimadu ay xoogga u leedahay. Waxaad markaad inoo fiirsatay innaga ummadaha kalena eegto, ummad muslimiin ah 100% sunni ah oo aan shiica ku jirin, madhabta shaaficiyada haysata, caqiidada ashcariyada haysata, luqadda af soomaaliga ku wada hadasha, luqadda keliya inu leenahay soo soomaali maaha, ayaa haddana faraqa intaa ligadigeeduba yaro 10 million meelahaas haddaynu malaa xoojino buunbuurino 12 million ah, 100 million oo jaarkeenna ah baa nabad kuwa nool, 100 million oo dhinaceenna ah baa lamid ah, 1,000,000 iyo bad china ah iyo 1,000,000 iyo dheeraad bilyuun iyo dheeraad iyo bilyuun iyo dheeraad ee hindi iyo china ah baa nabad kooda nool oo jira. Marka aynu ka fikirno sideynu u jiri karnaa, waa isku daalnay, waa isku xiiqnay, qabiil qabiil muquunin kari waa, qabiilka ka ugu weyn muquunin kari waa. Yaa mar hadday mishiinadu qarxaan mawdka loo siman rasaastu cidii dilaysaa. Yaa kam qur-aanka haddaa taariikhda u fiirsato, kam min fa'atin qaliilatin qalabat min fa'atin kathiira, fara aad leedahay iyo tiro aad leedahay cidnaba kuma muquunin kari mayse. War haddaynu ismuquunin kari weynay, miyayna ahayn inaan fikirno oynu u fikirno sideynu u jirna? Soomaaliga markuu waddan jaarka ah ama dal kale joogo waa adiib, waa muti edeb. Runtii gaariga wuxuu ku wadayaa intii loo baahnaa 40 kilometer saacadii, suunka waa xidhanayaa, haadka si fiican buu u eegayaa, booliiska si fiican buu ula hadlayaa, si fiican buu u ilaalinayaa. Hadday warqad boostada ugu soo dhacday balqurba jooga wareyso, wadnahay farta ku haya. Laakiin soomaaligii marka uu qof kale xukumo, markuu kenyaankaasi xukumo soomaaligu waa muti edeb, markuu itoobiyaankaasi xukumo waa muti edeb. Soomaaligii marka soomaali xukumo ama soomaali uu yidhaahdo aan wada tashanno oo sheekaysano, unbay u darantay anu waxay ta garan maayo. Ya waxa la yihi Ingiriiska markii uu gumaysanayay waqooyiga ayaa jeelka nin baa buurigu cuni jiray, gurigu anigu waa baaka halkan la geliyo moogtaha, markaa dambe sabuul leeyo dibnaha cadaada. Markaa ninkii gaalka Ingiriiska wuxuu rumaa ninkan ma nafaqadariyaba hayse halloo yar siyaada maraqa iyo hilifka. Markaa mid talisoo meesha haystay taliya asluubta ayaa yidhi waa maxay taliyo ninkan, waa kan qowlalladuun cadaanayaa, maxoogaha buu u baahan yahay nafaqada in loo yar kordhiyo? Waa inuu kaadib yidhi buur buu caroorya. Ya waxa la yidhi Soomaali Soomaali waa sun iyo waaqay, Soomaali Soomaali waa usun iyo waaqay, gabay halkaasu mariyeyo maaragtay. Marka Soomaali haddaan nahay balaan isku tashanno, isku fikirno, oo wadajir iyo ummadnimo ayuunbaa wax ina taraysa. Dalkani waa inagu filan yahay, waa waddan ballaadhan, khayraadkii Ilaahay dal siin lahaa oo dhan uu leeyahay, waa xeebta ugu dheer Afrika, kalluunkii iyo noocyadii kala duwan looga faa'iidaysan karo, dabayshaas maaragtay duulaysa ama istaqfurulo waa inuu bixino markay dhacayso, ama ahinu xagaayo maaragtay aynaan ka joogi karahayn iskuulka hoose markaan Jeneraal Daawud Hargeysa dhigan jirnay oo surwaalka gaaban aan xidhannahay, ciidday soo qaadaa lugaha naga garaaci jirta, dabayshii waxaa laga dhalinayaa tamar layd jaban ayaa laga dhalinayaa, cadceeddaa kuleelkeeda aynu dhididayno layd baa iyadiina loo rogo, biyaha ordaya waa la kaydinayaa, haddana wax soo saar iyo wax dalkii wax taray bacdintii baynu leenahay, webiyadii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay, xoolihii ayaynu hormuudkana xoolo macaan adduunka, kalluunkii baynu leenahay, macdan nooc walba iyo baatrool baynu leenahay. Waa inagu filayo qof waliba meeshiisu ku dhargi lahaa haddii aynu tashanno oo maskaxda kaga shaqaysiino. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, aynu warmay aqoon aynu ka fikirno. Waxaan aaminsanahay shirweynahan caalamiga ah ee curinta iyo cilmi baarista iyo aragti in lala yimaado maanta lagaga tashanaya, iyo dal burburay siduu uga soo kabtaa doorkee bay ku yeelan kartaa inay ka soo bixi doonaan xuruul iyo talooyin waxtar leh oo midhadhal ah, oo xukuumadduna ay ka faa'iidaysato, ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato, horukac iyo baraarugna inoo horseeda dhinacyo kala duwan oo aqoontii ka turjumayaan sidaan arkayo ama qababa ay idinka kooban tihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa saddexda cisho, shaqo weyn baa idiin taal. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idimkiisa
in xuruul madhalaha aan ka faa'iideyno wax wada tar inoo wada yeeshaan ay ka soo baxaan shirweynuhu ha guuleysto si rasmi ah baan inoogu furan yahay waana mahadsantiin salaam alaykum.